waxa ahayd qolka gaarka ah ee gurigeeyga ka midsan sheegay waxa yaalay hal inay dawaar oo aan ugu horeyntii ku bilaabay inaan anigu horta isku baro aan ku baraagtis garay markii dambana shaqada ku qaban jiray goobtan idin muuqatay markii ugu horeysay ka bilowday fikir ku dhashay kaasoo indhaha dad badan sawiranayeen inaan u gaari karin meel aad u sarreysa sida hadda muuqata iyada se hamigeedu waxa uu ahaa inaanay marnan iyo jabin oo aanay qaadan go'aan ah inay higsan weydo hore u socod xamdi waa gabadh dhalinyaro ah balse dhinaca kale waa hooye haysata saddex caruur ah haddana jideer ay soo martay kadib waxay ku xaqiijisay mid ka mid ah hadafyada ee nolosha ka lahay waxayna maanta leedahay xarunta Geno Fashion and Branding barnaamijka halabuurka hirgale ee toddobaadkan ayay nooga warantay waayaheedii ka soo bilaabmayay markay riyadani ku dhalatay ilaa iyo hadda oo ay qaar ka mid ah xaqiijisay magacayga waa Xamdi Cali waxaan ahay aasaasaha shirkadda Geno Fashion and Branding Company Geno Fashion waxay ka bilaabatay qayb ka mid ah gurigeyga qol gaar ah oo marnaa baan ku bilaabay intaan Geno Fashion la bixin runtii waxa la oran jiray Geno House waxa garanay macaamiishadii u koowaad ee wax ka iibsatay shirkadda Geno House markaa waxay ka timid space-ka ka mid ah qolkayga aqalkayga ee gaarka ahaa ee aan markii ugu horreysay ku bilaabay shirkadda maanta aad arkaysaan halkay marayso haddaan isku dayo inaan ka bixiyo picture sida uu eegay halkay ku bilaabatay waxay ahayd qolka gaarka ah ee gurigeyga ka midsan sheegay waxa yaalay hal inay dawaar oo aan ugu horeyntii ku bilaabay inaan anigu horta isku baro aan ku baraagtis garay markii dambena aan shaqada ku qaban jiray hal miis oo yar runtii like sawir baan idin tusi doonaa anoo ku shaqeynaya meeshaas aad arki doontaan marka walaahi dee wax weyn oo runtii aan hayay may jirin oo ma garanaysaa laakiin se madaxayga wax ku jiray baa weynaa hubka iyo maaragtay rajada igaga jirtay iyo xiisahan u qabay inaan ma garanaysaa ay meel gaarsiiyo ayaaba runtii madaxayga sawirka ku jiray baa weynaa marka ay ma muuqan waxaan yar xukuma qaban karaysid caqabo macnihii waxaasoo dhammi ma aheen run ahaantii waxaa dee maaragtay aan kaba warwarsanaa baa because waxaan hayay the bigger picture sawirka weyn iyo halkan u socday baa wax walba ka weynaa oo aan aaminsanahayna waxa ay tahay waxaan uga gudbay caqabado badan oo iga hor yimaaday waxay ahayd the picture I had in my head was bigger than anything ahmiyadda iyo interestka iyo xiisaha aan u qabay iyo mustaqbalka aan rabay inaan dhiso oo naftayda u dhiso oo ubadkaygu iga dhexlaan iyo tusaalaha wanaagsan aan rabay inaan u noqdo caruurteyda run ahaantii iyo walaalahay iyo cid kastoo igu xeeran dhalinyarta Soomaaliland hablaha ila midka ah kuwa da-da yar leh ee runtii iminka aadka iga yaryara soo kacaya waxaasoo dhan waxaa haday because waxaan rabay inaan u noqdo role model ama qof ay ku daydaan and I think waxa sababta ka dambeysaana waxay ahayd waxaan anigu ahay inaan reer u weyn moogse marka marar badan you know waalidkaagu ama hooyada markay qofka ugu weyn ay tahay waxay yiraahdaan Soomaalidu orba orka ka horreeya socodkiisa leeyahay that means ilmaha ugu weyn reerku waxa weyn ilmaha mar badan mas-uuliyad badan saaranto because waxaad ay runtu tahay runtii qofka hogaamiyaha ay hadduu saxamo uu meel toosan maro inta ta ka dambeysaana waxa dhici karta inay ka daba maraan ama waxay u badan tahay inay ka daba maraan halkuu maray marka taasi waxay runtii isiisay in aan noqdo inanta weyn ee maaragtay maaha reerkayga keliyata walaalahay keliyata laakiin se reer Soomaaliland oo dhan maaragta qofka u ah walaalka weyn ay ku dayan karaan oo kale waxyaabaha personalka ama shaqsiga ah ee sababay in uu caqabado badan ka gudbo waxa weeyaan dadaal fara badan soo jeed fara badan maxaa hayda albaabo badan aan garaacay oo runtii ama waxa iga imaadaan ama hayaana iga imanin ama anihii waxaan sababtan u garaacay aan jawaab fiican ka helo ama yaanan ka helin waxay ahayd because isma aan dhiibin isadaan isdhiibin wuxunbaa kuu shaqaynaya muhiimadda waa inaad socotid muhiimadda waa inaad xataa aanad sugin in lagu siiyo fursad ee adigu fursadda abuurto waxaad u tegaysaa tusaale ahaan shirkad ka mid ah shirkadaha dalka waxaad ka odhanaysaa waxaan hayaa brodragan waxa uu idinka caawin karaa inuu waxaydin xayaysiiyo wuxuu idinka caawin karaa inuu maxaa hayday xayaysiiskiina meel dheer gaarsiiyo joogta si joogta baa loo isticmaalaa brodragan adiga macnihii abuur fursadda adigu abuur hasugin inay ku timaado telesom company ku tirada waxa inoo samee go to telesom say waxaan hayaaye waxay waxaasu qaban karaaye iga iibsida oo adigoo ku qancinaya ma garanaysaa oo tusaaya valid points maagtay alaabtaadu ay u qalanto in la isticmaalo
مركا وحياة شخصية أو حاجة كم إذا هاي كلا بارس فربضن محل هيدا ريسيرش أخرس فربضن فيديو فربضن عن دعوة ذي سأل حتى أول شخص يقلب عن هاي استي مقارنة مشينا دقار كود أو دلك جديد هي سأحير حير كود وكو أتكا وحنا كبرت يوتيوب سنو باري بما ممكن تبى مقارنة إيه هاي جينا كوش قي أو أي بقولك بس عشان عن محل هيدا جارسية كوش قي كوش قي سي مشينا ذي مركا دذالك هاجو لكن يونا مرنا باستاجين وايا وبن آذن كروح وقبان كرو واحد سلها بتقبان كرتا بقول لا بحكوين بتقبان كرتا رمتي إن أنا مرت أيه كوش قيّة قلب كوش قيّة كوش قيّة سيستم أنا هرد ما عيسى هو أقانس كنا في إن أقانو كش قين تسع ما نسلاهن إذا مرنا بوت كجد بكرس لكن سوى وحي وحياة أي شخص قا هاي كاركة أنا سوي هاي حكي كوش قادو شركة دو تسويان تذا كلا وح كلو أدو نعكسن محاه وح نيردو إن دو حسبرتو سلف توت ما نعرف تمكن أد نفتح دو حبر يسوى وح ولا كلو بوي كافي عند هاي مركز آخر ذي بقاعد أي عيد قرتي تشارلها هم حاجة وحياة لبوجي أدنى قرتي أدب معنيه مكان إيران تهاي أدب كتير ما أدري هرس مالنا تهاي أت أركي سقف أدنى كلا آ أو حلقة يحبرني سي أي حلقة أي نختار فرتي أي حلقة يوح أي أطر تدلكا ودا وإن بدنا كات كده حلقة إنت هاجنها إيه مثلا واحد كتوس سعدو كنا إنا ده فرصة بدنا هاي ستبقونا هاي سنقف قاسم مركز مركز واحد نلاقي هاي آخر ذي بقاعد تا تدك كت إذا إن جوه الرئيس أدنى كلا آ وبدينهن بغلال أدنى هاي سنة dad ka soo kala ku deeda wax akhriya inta islaama qaban karta in ka badbaad qaban karta naftadana inaad wax barto waa wax wax ugu wanaagsan ee wax ku baran karto in qof wax ku wax ku baro oo ku daba galo wixii meem soo akhriyay ka shaqay exercise kan marar badan xitaa adigoo islaama macallinka iyo kuraali galiyo hela grades aad ku gudubto ayaa laga yaabaa inaad u sameeyso laakiin si marka adigu naftada wax barayso waa marka ugu badan ee aad adigu faa'iido waxaad baranaysaa you are the one marka faa'iido ay faa'iido ugu badan helaya adiga weeyaan kaas ee ka daba socda ma jirto bas aad waxa soo toosaysaa saadis wax wad soo kacaysa marka walmahay in ka saxdad dad hooyo tahay wad sameynaysa anigu waxaan hay hooyo laba ciyaal haysta ilmahay yar labaad imi ka saddex bilood buu jirta marka waxaas kuma muuqanayaan waxa ku muuqanaya wixii waajibka ku ahaayay ahayd inaad qabato inaad ilmahaaga ka sugaayay xirka ka sugaayay inaad sameeyso sidoo kalena wixii nafaad ka sugaayay inaad sameeyso oo ah inaad ganacsigaaga dhaqaajiso inaad dhaqaajiso taas said option kelma haysatid wallahi horta fikirkan dhirigelin like waxa aniga iga yimi like waxaan doonayaa inaan waxa sameeyo waxa sameeyo marka like cid gada dabadeega riixaysa waxa sameeyo kan sameeyo amba sidan ka qalo it was all me like ina macnahe leadership kana caasa amba initiative kana caasan la imaadon halka mariyo halka mariyo halka mariyo waxa weeyaan wali bana xeebaha aan u tirnaa inay halka soo gaadhey muddo yar ku soo gaadhey halka waxa weeyaan wax aanay iga go'naa inay tahay anigu like oo aanay diba soconin ma arkaysa like boss ka saray ma jiro kale shaqada caasa ma qabtay cidda ma la hadashay mashiinka ma keentay qofka ma shaqaalaysay ka kala muxuu qabtay no like because I was the boss you know I wanted to be here in halkan kaano aniga go'nay markaysa hadda waxaan u shaqeynaa hadda waxaan leenahay maxay hayday laba inay waxaan leenahay laba store production center mashiinada no yaalan dawaradu yaalan halkaas ku soo baxaan productyadu ku daabacad halkaas yaalan iyo halkaan wax ku duubayno oo ah meesha garanta alaabta marka la soo sameeyo ay timaado oo macaamiishu ka qaataan sidoo kale macaamiishu intay iimaadaan ay dalabka iyo waxa baahan yihiin ay dhigan karaan sidoo kale alaab diyaarsan ba taalo oo marka laga iibsan karo maxaa hadii laakiin waxaan ila shaqeeyaa team ila tobanaya gaariya labada gelin ba team ba shaqeeyaa team ba full time shaqeeyaa like waxaan u shaqeynaa dadka reer Soomaaliland oo dhamaan u shaqeynaa dadka dalalka nagu xirsan baan u shaqeynaa maxaa hayday inta geeskeena nagu xirsan oo dhan product-ayga uu gaaraa walaal we doing really good waxaan ka maray hadda waxaan xigsiigsanaynaa imka waxaan jirnaa laba sano oo billa insha Allah shan sano waxaan rabnaa inaan ku gaadno oo aan noqono shirkadaha ugu horeeya ee provide gareeya product aan sameeyno ee magaranta dalka geeya sidoo kale dalka dibadiisa u dhoofiya oo meel sare gaarsiya waxa kale aan doonaynaa inaan macnaheedu promote gareyno wax dalka Soomaaliland lagu dhex sameeyay waxaan sameeyno ma aha wax iyaga sameysana loo keeno halkeen ku sameeynaa creativity-ga inaan ku sameeynaa maxay hayday like wax weyn wax lagu dhex sameeyay dalka dhexdiisa waxaan ku nahay wallahi proud like aad baan ku qaracsanahay ku faanina inaan soo kordhino product dalka dhexdiisa lagu sameeyo oo aan higsanayno inaan noqono maxay hayda inaan sameeyno dalka dibadda soo dhoofino sidoo kale waa ku faraxsanahay in dhalinyarta aan u abuurno shaqo aan ku jiro oo aan ku magarsa contribute gareynay
عقبتها هو وين ذلك إنها يستئني هنا اللي أنا شقها يسنين يئن أنا حتى كورسس بحنا إمك حس هذا كورس هذا خميس دمانية أو كهذا ليا سيد اللوجا ما قال سيد اللوجا ما رك تي اللوجا سو كبتو أمبا اللوجا بكسدو وحلي رح ذو أبسط إن لقهر هذا ده كورس ده لقهر هذا لو أمبا fear of speech كا fear of public speaking كا مركا إن ده خاص تبتها برا ده وفرنا أو أنا جو أنا هكاميني أو أنت كم قرط على شير كريني أما أنا شيء جاي وحبي هي عاوي because أنا كا وحنا لها وحنا حتى كهر كعصدين ذكرت هذا كهذا مركا إن دلعت أن وحكو عليه أو أن تبسكي وحبي هي عاوي أن وشيء جاي كنا سيعي وصباحان سدوا كله شقابور كي كوك جيبيد كرينا سدوا كله أن مقرن سعي سو صارنا برودة جيت لك ده حس أهون ربنا دبته إن جينا like وحويان إن أنت أمك أنا ودنا إنك سير لك يرتى يلا يرتى أنا كا وحرب إن أنت أنقون إنه كن لاب كيد قادنا within 5 years إن شاء الله لا يا هوي هوي حتى بنظر وهاي ستة هوي المي رابع عنو بلاوي يا يو عاني هنو بلاوي لها بنقولها وقرها دنيا والناس في الحقد عاي هوي الناس كعاني بخير هذا لا هوي قبلها بدعي أرضو المها عانها كوف لك قدوم أوه يا هالكل اللي جهلي يا لماذا أنا ضعنا حطا كعيا أنا قول السلام عليكم عليكم السلام ورحمة وراوح أنا باهنا أنا هكوف لك كوف لك ها توقع توقع ما شاء الله ولا كرتون كوك ما هيسا ها كرتون كوك أنا باهنا وي كرتون صقو أنا هكوف لك ها عرتي كورياني كبي أوبل تشابي هيو وي ما تشابني هيو ولا هيو ورصة ويو عني ينكو بريد كنا حضي وقفلي لقبانكو هو وداي يكبو كل أنا كوفي لك وحكو تشرا دماء فيتمينة دي معادين توقو مهمسن اي كوريتان كايل مهير كوفي لك ستيج ون حلقة دلاشرة إلا لحظة بلاد أخرى كوفي لك ستيج تو لحظة بلاد إلا لبية توم بلاد كوفي لك ستيج تري حال سنو إلا صدح سنو ستيج كستا او عانا كوفي لك وحا كتشرا نفقه او ديغانتا طويل مهو باهن يحي دادا او مرايو وحي فافاهنك لحديد عوانا دا شاشة دكاغا موضا